dhirta waa la garanayaa waqti walba gabadha foolata Baligubadle ama balax baran qaadi ugu qaadna oo noogu dhaw ilmaha yare oo fi ku dhacdo waa Baligubadle iyo balax baran halkaan ka soo midi karnaa waagi bariyaba gaari aanan de qofkii Itaalba aanu kala hayn ayaa lagu qaadayaa xartaydu Baligubadle shuban bay ugu dhimatay laan qeyrta way ku dhimatay gumar way ku dhimatay caafimaad laan weeyaa waxa soo dhimay waxaanu aad iyo aad iyo aad uga cabareynaa anagu caafimaad laanta Ilaahay baa caafimaad hayay wufti uu hoggaaminayay wasiirka xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Liban Yuusuf Cali ayaa maanta waxa uu kormeer ku tagay xarunta Baligubadle ee gobolka Hawda waxaanu noqday wasiirkii saddexaad ee ka soo jawaabay Baaqii Mayarka magaalada Baligubadle ee xarunta gobolka Hawda ee uu ku baaqay ee ahaa wasiiradu ay dhagax dhigay kala duwan ama mashaariic ka fuliyaan gobolka Hawda wasiirka iyo Mayarka magaalada Baligubadle iyo xogayaha fulinta ayaa si wada jira waxay u dhagax dhigeen goob caafimaad oo MCAja kaasoo laga hirgelin doono magaalada Baligubadle xarunta gobolka Hawda mas-uuliyiintii kala duwanaay halkaas hadalada iska daba qaatay ayaa waxay yiraahdeen siyaaskii oo iyo dhaqtarkii loo kala saaray oo halkan uu noo dhagax dhigay wasiir Liban ayaa maanta oo bisha 22 tahay farxad iyo maxfuulid ma tahay wasiirka wuxuu ku wargelayay wasiirka xigeenka uu ku wargelayay xaaladda caafimaad iyo adeega caafimaad ee ka jira goobaha goobtan ay nimanka joognaa waxa weeye goobtii MCH Baligubadle waynu u baahanahay inaan ka saarno cisbitaalka ka soo saarno inaad noo dhagax dhigto waxa qeyb nagala qaadayna dhismaha dowladda hoose annaga qeyb wixii ku sheeranayga ahaa waa ku dareyna oo bilaabayna waxaa mahad oo dhameeya sunaatay ilaahay weyn subxaanahu watacaala ee inoo qadaray inoo ogolaaday inoo gooyey maanta inaan dhagax dhigno MCHkii degmada Baligubadle ee caasimadda gobolka Hawd ay mahad oo dhameeya sunaatay marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka ama wasiirka xigeenka horumarinta caafimaadka oo ah wasiirkii saddexaad ee ka soo jawaabay Baaqii aan u dirnay aan ku bixinay dhulkii shacab area waanu ka sugnay horta wasiirka dhismihii xarunta gobolka mahadnaqaya marka labaad iyo mar saddexaadba mudane wasiir waad ku mahadsan tahay xanaanada MCHka iyo dhaqtarka aad kala saaraysaan maanta oo horaba ugu baahnaa in loo kala saaro qodob labaad oo codsanayaana waxa weeye waxaa ku garab yaalay isaguna dhakhtarkii TB-da way ogna xaaladeeda inay maxaanay dabayshu ay fidiso ama ay hawada qaado mudane wasiir hal kilomitir meel u jirta oo dhulo oo yidur banaan waan u hayna waxaan idinka codsanayaa inuu safar ka aanu saaka ugu soo baxnay gobolka Hawd ujeedadiisu ahayd inaan u kuur galo oo wax ka ogaano xaaladda adeeg bixinta caafimaadka ee gobolka Hawd waxaan soo marnay deegaano fara badan oo aynu dadkiina la kulanay xarumihii bixinayay adeega caafimaadkana runtii aanu soo eegnay waynu ognahay caafimaadku runtii wuxuu yahay waxyaalaha dee aanu aadamuhu ka maarmin waxaynu ognahay awoodda Soomaaliland inkastoo wax badan la qabtay dhanka caafimaadka haddana resourceka ama khayraadka aynu u hayno caafimaadku runtii marka la eego baaxadda dalkeena aad iyo aad bu runtii uga yar yahay waxaanu ku talagalay in caafimaadka gobolka Hawd guud ahaan runtii wax weyn laga qabto oo resourceska aynu hayno ee ay dawladdu hayso iyo ka ganacsatadu hayso iyo ka deegaanka iyo dawladaha hoose hayaan in aynu isku geyno oo caafimaad tayo leh runtii aynu ka sameyno gobolka insha Allah inaynu waxay dawladdu horena wax uga qabatay caafimaadka gobolka Hawd oo imika dhismihii quruxda badan aynu soo eegnay miisaaniyadii sanadkii hore ku jiray oo ay dawladdu qoondada u sameysay imikana aynu doonayno inaynu kala saarno qaybihii kala duwanaa ee caafimaadka isbitaalkii gaar u sameyno MCH gaar u sameyno insha Allah TB-dana aynu iyagana gaar u sameyno sidii muxuu ahaay dhulkii uu Mayarku ku deeqay isagana aynu muxuu ahaay qorshihiisa galaha hadda la yiraahdo waxaan doonaa hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargeys ama
حدق لبا إبر لبا أفرجيز تيو وتلسوم أبك الدهب بلاس يا عصريين تأديجي لشركة الدهب شيل معمل موقت هاي شركة الدهب شيل ليكون سوكر لسي أبليكيشن كدهب بلاس أو كوف لدينا يسلم مركز لكو كوبية دمام بباهيها أديك إي دهب دهب بي إلى دقيقة شركة الصمتل وليبا دهب بلاس وحاتوكو استعمال كرتا دل إيه دبادة حدبا سيدي أيو شقيني شركة دهب بلاس تقل أب ستور كاما بلاي ستور كاما موبايل كاغا كدب نرادي دهب بلاس مركو كوسو دوغو استيوانجلي أدقو راعي ويديمها استيوانجلي وغو رينكو قر نمبر كاغا صمتل إيميل كاغا سميسونا باسور كوغارا وغو دومين نجلي نمبر سيريت كاغا إي دهب انتاسي كدب عادي أيادو استعمالي كرتا